عبدالله حريص نيشانها كورابية وحدوان دالك تركيغا كوغير يودي مرحوم حمدي عمر عيديد وها ويل اودالي غنا عصدها وين إهرير سومالي لان عمر عيديد وحنا مرحوم كالاقو عصي مغالة جبوتي دالك جمهورية جبوتي عصق مرحوم كاوحا كاقب غلي وفتي بلاران وكسعودي سومالي لان كواسيو سوغوشري وسيرو xildhibaano ganacsato kala duwan iyo qaar ka mid ah asxaabti marxuumka waxana halkaas ay ka jeediyeen taasi ay u dirayaan ehelka asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland ee uu marxuumku ka baxay bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ah Axmed Maxamed Diri wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku hadlaya magacii waftigii cuslaa ee wasiirada xildhibaanada ganacsatada siyaasiinta maayaradii wada soconay maanta waxaan halkan aan tacsi uga dirayaa Cumar Caydiid iyo qoyskiisa iyo qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday Xamdi Cumar Caydiid oo ku geeriyooday dalka Turkiga caawana halkan aynu ku aasayno waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ganacsada Cumar Caydiidna sabri iyo qoyskiisa iyo qaraabadii iyo heladii iyo asxaabtiina sabri iimaan Ilaahay ha ka siiyo salaamu calaykum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa kullu nafsin da'iqatul maut waxaan halkan tacsi uga direynaa annaga oo fara badan qoyskii oo ka baxay marxuumkan oo aabihii gaar ahaan إن حمدي قارهان عمر عيديد يهيل عمر عيديد يهيل عيديد ودم با وحن لنا سمري إيمان إلى هاي هيدي كسيو عول خير قبنا إلى هاي هل هيدي كوب بدلو إن سجن إلى هاي نحرستي كنا كورابي إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون وحن عاوا وشوقنا جناسدة آسكا حمدي عمر عيديد oo lagu aasay magaalada Jabuuti waxaanu kamid ahay wafti ballaaran oo magaalada Hargeysa ka soo anbaxay si ay uga qayb galaan tacsida iyo aaskaasi marxuumka caawa la aasayo waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisti janna ka waraabiyo marxuumka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samriyo iimaan ka siiyo aabihii hooyadii walaaladii iyo eheladiisii iyo qaraabadii oo dhan iyo asxaabtiisii ba Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo Ilaahay cawil khayr qabana ha ugu bedelo isagana meel roon iyo jannadii Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna ilayhi raji'un inna ilayhi wa inna ilayhi raji'un inna ilayhi wa inna ilayhi raji'un aa waxaan joognaa aaskii Xamdi Cumar Caydiid oo geeridii xaqii Ilaahay ku soo degay aan caawal ku aasaynaa inna ilaahi wa inna ilaahi raji'un waxaan doonayaa inaan ka tacsiyeeyo dhammaan ehelkii asxaabtii qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Xamdi marxuumka caawal aasaya ayaan doonayaa inaan ka tacsiyeeyo oo la samriyo iimaan dhammaantii baa la inaga siiyo ehelkii Ilaahay samriyo inaan ka siiyo qoyskii Ilaahay samriyo inaan ka siiyo ehelkoo dhan Ilaahay samriyo inaan ka siiyo waa xaqiiba ku soo degay waxba bini aadam cid u qaban karta ma jirto wuxuu ahaa waxaynu ka tacsiyeynaa oon eelka ka gaarsiinaa Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo waa inaa ilaahay raji'uun tacsida kulmisay reer Jabuuti iyo reer Soomaaliland anagu reer Soomaaliland ah waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaasi iyo Xamdi Cumar Caydiid waxaanu tacsi u diraynaa Cumar Caydiid reer Jabuuti iyo reer Soomaaliland ba sidaa ayaanu ugu ducaynaynaa ilaahayna aynaga aqbal inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun ka qaybgalkaasasku dhaqan ahaan iyo diin ahaanba oo wax waajib inagu ah dhammaanteedba waxaan joognaa magaalada Jabuuti isla xabaalo ku yaalla oo geeridii wiilkii rabi naxariistii shanaha ka waraabiye Cumar Caydiid oo saaxiibo dhow nahay wiilkiisii
waxaan ka tacsideynayaa marka koowaad qoyskii iyo qaraabadii iyo dhalinyaradii isku kalaaska ahayna halkan aad kayga muuqda iyo cid kasta oo aqoon dhow lahayd isagana ilaahay naxariistiisanaan weydiinayaa waftiga kala duwan ee Soomaaliland kaga nimidnay waxay muujinayaa uun cumar cayidiid inaan la dareenno oo la damqanno oo xanuunkaasi aan isagana nidhaahna ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo isaga iyo qoyskii iyo hooyadii iyo dhammaan ehelka waxaan leenahay ilaahay cawl khayr qaba ha idinku bedelo isagana jannadiisa ha ugu deeqo بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضائقة الموت هلك وحن كتعسيا دين إنا أونو كم إذا هين وفتي جيب الله رأي كيمي جمهورية الصومالي لان قارهان عاصمة هرقيسة أو يمي كقيب قلك آسكا مرحوم كحمد عمر عيديد إلى هين حريستي شرناك ورابيو وحن كتعسيا دين إنا قويسكي إيا قرابتي دمان إيا إهلكي إيا دمان خير عيديد gaar ahaan Cumar Aydiid iyo hooyadii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dayna haris janaasiyo umarna awadna qtaama allah siyo inteena kalna allah naxristo sida waftigana kunna mid aaska inaanu ka qayb galo iyo waftiga oo gaaminayo habaash nala joogay prime minister ka Djibouti iyo Djibouti ulu duceynno waxay gaga yaabsay saad dunameed ka hadhinto Djibouti waxaan ku arkay waxa u soo baxa khalqi badan hadii saddexda habeenimo meed kala keeno iyo hadii labada la keenaba waxaan uga mahadcelinayaa dadka reer Djibouti arruti reer Djibouti inaan ka dhintay walaal ahaayeen amba wada koreen sida uga soo qayb galeen inteena kalena waxaan leenahay allah u naxariisto waxaad moodaa in dal noodo aanu nimid shan iyo labaatan mar bay diyaaraddu nala soo socotay ilaahay waxaan uga baraynaa in alla barakeeyo ummadda halkaas kuga timidna kulluna miyitiin ilaahay inuu naxariistii naga waraabiyo asxaabta kale ku aasan iyo ehelka kalena ilaahay jamaacaddan aanu nimidna inuu dembi dhaaf iyo jannada ka waraabiyo wasalaamu calaykum